waxaan imanka ka hadlayaa waa xaruntii xisbiga wadani nasiib darro saaka waa berigii xarunta waxaa qabsaday ciidan shaqaalii ka shaqaynayay kuwii masaxayay iyo kuwii xafiisyada joogay baa waa laga dareeriyey imanka si nabad ah ayaanu ku nimi xafiiska inkastoo rasaas fara badan waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in xisbiga wadani iyo xisbiyada kaleba uu dastuurku u fasaxay iyo shuruucda dalkuba inay isugu yimaadaan kulan, inay isugu yimaadaan xafiisyadooda, inay shacbiga la hadlaan, inay taageerayaashooda la hadlaan. Ciidamada booliiska waxaan u soo jeedinayaa waxa waajibkoodu yahay inay muwaadiniinta nabadgelyadooda ilaaliyaan. Muwaadiniinta halkan timi ay rasaasti ku ridayaan waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibka dastuurku u yeelay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Waxaanu kala shaqayn doonaa nabadda. Waxaanu xaq u leenahay xisbi siyaasi ah oo ajende siyaasi ah leh oo dalkan horumarkiisa iyo nabadiisaba ka shaqaynayaanu nahay. Marka taageerayaasheeda inaanu gaadhsiino ahdaafta xisbiga aanu xaq u leenahay inaanu u warrano aanu xaq u leenahay, waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobollada xisbiga ee shanta ay hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda. Inaanu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay. Maanta oo dhan maaha, berrina waanu imanaynaa. Gobollada oo dhammina way isugu imanayaan, xafiisyadooda isugu imanayaan. Soomaaliland ha noolaato! Diktaytarku ha dhaco! Diktaytar yeeli mayno! Sharciga ha lagu tuto yeeli mayno! Doorasho la'aan yeeli mayno! Xorriyadda aynu ku dagaalamaynaa u dhimanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.